لكن waxaan rabaa inaan ku bilaawdo inaan u hambalyeeyo walaalaheena heshiiska ay gaareen reer Soomaaliland khiyaarta ku metesha dawladda dhexe bogaadin iyo hambalyo iyo runtii bisayl waa ugu hambalyeeyneena waxayna dhiirri gelinaysaa arintaas geedi socodka nabadda iyo maxay ahaato qabsoomidda doorashooyinka intaas markaan ka gudbo waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo gabadheena ahalkeedii iyo qaraabadeedii iyo dadka Soomaaliyeed ikraam xaqiiqo ma hayno laakiin warka yaalla inay la dilay waxaan leenahay Allah u naxariisto sabar iyo maalla naga siiyo runtii ma astaahilin in la dilo gabar Soomaaliyeed wax baratay u soo banbaxday inay qarankeeda iyo dadkeeda u shaqeyso waajib ahayd in la ilaaliyo nafteeda iyo sharafkeeda in ay ka mudato hay-addii ay ka shaqeynaysay ama cid xiriir la leh ama si kastaba inay nafteeda weyso runtii wax aad iyo aad looga xumaado waaye waana arrin runtii aan la aqbali karin aad iyo aad u foolxun muujinaysana mas-uuliyad darro aad iyo aad u weyn marka waxaan leenahay gabadhaas waa inay cadaalad heshaa waa in ma taqaanaa cidii mas-uulka ka ahayd la horkeena cadaaladda intaas waxaan rabaa inaan sii raaciyo qofka hay-adaha amniga u shaqeeya hadduusan nabad helin qof kalena nabad ma helaayo marka dadka Soomaaliyeedna sida uga dhidhinaya ku mahadsan yihiin maxay ahaato hooyada gabadhaas oo iyadana runtii dadaal badan bixisay iyadana aad iyo aad u mahadsan tahay kama harin waa u istaagtay waana arrin aad iyo aad u wanaagsan waana ku bogaadinaynaa dadaalkaas waana garab taaganna waxaan rabaa inaan uga gudbo khilaafaadka ka dhashay arintaas oo keenay xaalad xasilooni la'aan iyo walwal dadka Soomaaliyeed soo waajahday khilaafkaasoo maanta keenay hay-adihii amniga inay aysan wada shaqaynaynin iyadoo baahi badan loo qabo hay-adaha amniga inay ahaadaan xilliga ugu shaqada badan yihiin maadaama lagu jiro xilli doorasho marka dowladnimada waxaa sal u ah sharciga haddaan sharciga la ilaalinna oo qof la arkaba sida uu rabo ka yeelo dowladnimada meesha waa ka baxaysaa waxaan wada ognahay wixii la soo maray burbur iyo dagaal sokeeya iyo waxa lahaaya hadda inta marxalo ay soo mareen iyo dadaalka la geliyey iyo maanta waxa la filayay runtii waxaan leenahay nasiib darro waaye khilaafka maanta u dhexeeya madaxweynaha iyo wasaaraha wuxuuna aad u niyad jabinayaa dadka Soomaaliyeed oo rajada ka qaba dowladnimadu inay hore u sii socoto iyo dadka jecel Soomaalida oo taageera oo 30 sano la soo dhaafay garab taagnay filayay Soomaalidu inay mataqaanaa cagahooda ku istaagaan dowladnimadu baahdo meel walba gaarto qof walba uu dareemo nabad iyo sharaf iyo xurriyad iyo cadaalad maanta waxay ahayd maalin loo socdo doorasho loo soo maray dhibaatooyin fara badan kadibna lagu heshiiyey doorashadu inay dhacdo marka intaas niyajabkaas kaliya ma waxay caqabad ku tahay khilaafkan wuxuu caqabad ku yahay qabsoomidda doorashooyinka oo kullama ay sii daahaan ay soo bixi karaan dhibaatooyin cusub oo keeni kara doorashooyinku inaysan qabsoomin ama u qabsoomin sida loogu talagalay marka waxaan leenahay madaxda qaranka mas-uuliyad weyna idin saaran waxaa laga fiiriyaa qofka madaxda ah meesha wax ku dhameeyo ku gabagabeyna dagaal iyo khilaaf ee ku gabagabeeya inaad gacmaha isqabsatiin khilaafkiina xallisatiin doorashadana sida loogu talagalay u socoto dhinaceenna waxaan diyaar u nahay
wax kasta oo keeni kara isfaham iyo isu tanaasul iyo in mataqaana hay-adaha amniga iyo hay-adaha qaranka oo dhan ay wada shaqeeyaan si doorashooyinka u qabsoomaan waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka geysano. Waxaan rabaa inaan uga gudbo khilaafkaasoo jira. Gobollada qaar waxay ku mashquulsan yihiin inay iska difaacaan Al-Shabaab sida maxaan ku idhaahdaa gobollada dhexe oo runtii dagaalo culus ay ka dhaceen. Waxaan ugu hambalyeynayaa reer Galmudug sida dadnimada leh ay uga hortageen Al-Shabaab iyo Al-Qaacida oo isaga caabiyeen dadka ku dhintay, Allah u naxariisto, kuwa dhaawaca Allah caafiyo. Annagoo dhan waxaa waajib nagu ah inaan garab siino madadkaas u istaagay inay iska xoreeyaan Al-Shabaab iyo Al-Qaacida. Sidaasoo kale waxaan ku ammaanaynaa dowlad goboleedka Puntland sida uga qayb qaateen oo gacan u siiyeen walaalahooda reer Galmudug, ayagana waa ku ammaanaynaa. Halkaas waxaan rabaa inaan uga gudbo Hirshabeelle oo liiskii lasoo saaray, iyadoo khilaafaadkanu ay jiraan, iyaduna waxaan isleenaa weydiidiile aad u fiican waayo, waa ku ammaanaynaa. Weliba liiskan oo u muuqda inuu ka duwan yahay liisaskii kale, oo u muuqato dad badan oo mudnaay inay ka qayb qaataan doorashooyinka in fursad la siiyey, waana tan baahida loo qabo qof walba Soomaali inuu dareemo in uu heli karo xaqiisa ku aadan doorashooyinka. Waxaan u rajaynaynaa inay sida ugu fiican ugu soo dhammaadaan iyagana. Waxaan rabaa marka inaan u soo gudbo dadka Soomaaliyeed waa dad baahi badan u qaba dowladnimo, hana qaada dhuruuf badan ugu soo safray. Maanta khilaafaadkan jira waxaa loo baahan yahay qof walba oo Soomaaliya, ha noqdo maxay ahaato siyaasiyiinta, ha noqdaano dhaqanka, ha noqdaano culimaa u diinka, ha noqdaano dhalinyarada, ha noqdaano haweenka, inay ka qayb qaataan sidii loogu jooji lahay meeshiisa loona heli lahay xal waara. Wax la isku haayo oo weyn oo meeshan yaali karaa ma jiraan. Dowladda waqtigeedu waa dhammaaday, waxa loo socda waa doorashooyin, meel la isku qabsada lama joogo. Marka waxaa la rabaa caqligu inuu shaqeeyo oo carada laga noqdo, laga fikiro danta qaramka, laga fikiro dadka Soomaaliyeed ee baahida u qaba nabad iyo horumar. Waxaan wada ognahay 19 dadkii qaxaawili ka maqan dalka. Marka maanta haddana hooyo ama canug Soomaaliyeed ama odo Soomaaliyeed inuu dib u qaxo arrin marnaba la aqbali kara ma aha, waxayna muujinaysaa inaanan bislaanin, ka faa'iidaysanay 30 lasoo dhaafay. Marka inaa saxanta inaa khaldanta macna ma samaynayso, waxa macnaha samaynaya waxa waaye xal in la helo oo dowladnimada hore u socoto, oo dhiig muslim iyo dhiig walaal uusan daadanin, oo qof uusan dhibaatoonin. Waxaa wada ogtihiin qofka aan heli karin mataqaanaa qadadiis ama cashadiisa marka gurigiisa uu ka qaxo waxa uu la kulmi karaa aad gara kartiin. Marka dadku waa dhiban yihiin, culeysku waa fara badan yahay, meel waxaa ka haya Al-Shabaab, meelna dee xaaladdu waa sidan. Marka waxa kaliya oo aan rabno inaan ugu dambeynta ku baaqno waxa waaye mushkiladan waxay ku xalismi kartaa in doorashooyinka hore loo wado oo ay socdaan una socdaan si wanaagsan habsamile. Runtii doorasho kasta waxaa la rabaa inay ka fiicnaato doorashadii ka horreysay. Marka maamul goboleedyada waxaan rabnaa inay dhiiradaan hore u socdaan, fursad siiyaan dadka Soomaaliyeed aan raba inay doorashada ka qayb qaataan. Aad iyo aad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.